magaalada baraawe ee caasimada koonfur galbeed waxaa ka socda kulamo xal loogu raadinayo shaqaaqadii labaiyo tobankii bishan ka dhacday magaaladaasi baraawe waxaa ku dagaalamay labaiy tobankii bishan ciidamo ka tirsan daraawiishta koonfur galbeed iyo kuwa militariga soomaaliya ee baraawe ku sugan maanta oo jimco ah waxaa magaalada baraawe ee caasimada koonfur galbeed gaaray wafdi uo hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida kornel liibaan cali yarow waxaana wafdigaasi ka mid a guddoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanlo sare xasan cali nuur shuute wasiirka gaashaandhiga xukuumada soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac iyo sidoo kale wasiirka cadaalada koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose maxamed ibraahim bare dhammaan ujeedka mas-uuliyiintaasi ay halkaasi u tegeen ayaa ah inay xal u raadiyaan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday baraawe iyo sidii aysan mar kale usoo laaban wixii dhacay labaiyo tobankii bishan dhammaan mas-uuliyiintaasi markii ay isugu tageen baraawe waxay la kulmeen ciidamadii ku dagaalamay magaaladaasi iyo saraakiishooda kuwaasi oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo koonfur galbeed askarta qaar iyo saraakiisha ciidanka ayaa laga wareystay sida uu ku bilowday dagaalkii ka dhacay baraawe maadaama mas-uuliyiintaasi ay baraawe u tageen baarista kiiskaasi mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amar ku siiyey ciidankii ku dagaalamay baraawe inaysan mar kale dhexdooda isdagaalin islamarkaana wax walba oo jira la xalin doono ciidamo katirsan ilaalada madaxtooyada koonfur galbeed ee baraawe iyo sidoo kale ciidamada militariga ee halkaasi kusugan ayaa dhawaan halkaasi ku dagaalamay waxaana dagaalkooda ka dhashay khasaaro soo gaaray dad shacab a iyo sidoo kale dhexdooda ciidamada militariga soomaaliya ee ku sugan baraawe ayaa halkaasi u jooga sugidda amniga caasimada koonfur galbeed waxaana halkaasi ay al-shabaab kala wareegeen sanadkii labada kun afar iyo tobankii markaasi oo lagu wareejiyey amaba ay tageen baraawe halka ciidamada daraawiishta koonfur galbeed la geeyey magaalada baraawe sanadkii labada kun koo iyo labaatankii markaasi oo uu amray madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ciidanka daraawiishta koonfur galbeed ayaa ilaaliya madaxtooyada koonfur galbeed mas-uuliyiinta maanta gaaray magaalada baraawe ee caasimadda koonfur galbeed ayaa halkaasi ka sii wadi doono kulamada ay xalka ugu raadinayaan xiisadii baraawe waxaana la filayaa in mas-uuliyiinta maxkamadda ay halkaasi ka wadaan baaristooda ku aadan sidii uu ku bilowday dagaalkii baraawe waxaa xusid mudan in guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur madoobe uu horey u magacaabay guddi ka kooban toban xubnood kuwaasi oo uu u xilsaaray inay baaritaan kusoo sameeyaan dagaalkii baraawe hase ahaatee لابا كم إذا حبناه قد يغاس ايا اس عزيلي كد مركي ديح دو دا قصة قلافين وحي قصو كرنا كلما دا كسو عدا مقالة دا برا وي اي حالك لو قرر دينا يو دا غال كي دوان حالك اسي كرد عاي يو قودان ورق الصومالي يا حالك اياد كلاسو عندون تان ماريان محاربتا هيا هوا بلابتا ما ديار بار راشنكا ما بكرين معبودكو محاتكو وضا ما بالله يجعله ايه فسر